walwalkii walbahaarka ay dareemayaan waalidiintan ayaa ah inaysan caruurtoodu waqtigan haysan wax ay ku ciidaan. Ciidna ma haysano. Ilmahan aabahooda qarxii ekisoo ku dhinto oo saddexda turkii ku dhammaanaysay wax la siiyaa lalla ayaa dhar ciidna ma haysano. Ciida waa maalin weyn oo wadata farxaddeeda, taasoo si aada ay u sugayaan dhammaan muslimiinta, iyadoo waalidiinta iyo bulshada ladan ay caruurtooda iyaguba ay soo iibsadaan dharkii ciida. Balse dhanka kale waxaa jira qoysas aad u danyar oo aan awoodin in farxaddaasi ay bulshada la qaybsadaan. Ambiya Cabduqaadir waxay haysataa 5 caruur ah oo aabahood ku geeriyooday qarxii X control. Waxay inoo sheegtay in walwalka ugu badan ay waqtigan dareemayso inuu yahay in caruurteeda aysan u haynin dhar ay ku ciidaan. Marka ay aragto waalidiin caruurtoodu adeegaya, ay qalbiga ka ilmeynayso. Umada iideysa, unukuna hana iideysa si walaaltinimu ku jirto. Daryeel xuma. Ilmaha waxa ay joogtay 5 ay joogtay 2 cuuriyaan waa gurigay joogtaa, halna waa ilaalinaa, waa ku soo dhaafaa. Labadaana soo wadana xaafadaha la soo aadaa. Saana lagu qaraabanaa, wax la cuno lagu raadinaa. Calool xuma dareemaa, adi cunugaay waxa u yidhiisid mahaysatid, ummadana waa soo gadatay. Inaa isxumaysid oo adi kaliga isla hadashidaa dareemee. Waxna ma qabsan kartid adi. Marka ummadda Nabi Maxamed. Anoo asxaanta Ilaahay dirtay. Muslimiinta waxaa ka codsanaya inay ilmahan u iidiyaan, Ilaahay dirtay inay u iidiyaan. Aakhir asxaan u raadsadaan, wax ma haysano, waxaan ku iidna ma haysano, tabar ma hayna, agoon waay. Ummadda iideysa inay unukana na iidiyaan, Allah taan ka codsanaya ummadda Nabi Maxamed. Waxaa jirta caruur naftirkoodu qalbiga ka ooynaya hadda, waayo waxay indhahoodu ku arkayaan waalidiin caruurtooda gacmaha ka haya si ay ugu soo iibiyaan dharkooda ciida. Balse iyagu qoysaskoodu aysan u awoodin sida caruurtaasi oo kale. Madiina Cabdi waa hooyo la daalaa dhacaysa sidii ay u korin lahayd 7 caruur ah oo aabahood goor hore geeriyooday. Waxay muslimiinta dhammaan ay ka codsatay inay u ciidsiiyaan caruurtooda. Waxa ayna tiri kuma haysana waxaaba iskana dadka oo tabar xuna iskana caruur talaba ii joog talaa ii dhaaf wax oo lugu iidaynba ma laha astubo saana u yaabagna marka tabar aad taxaas maanta dar iideed ma haysta wax la cunana ma laha taasa ay haysta tabar taasa ay haysta. Waxaa hubaal ah haddii ay waalidiintani awoodi lahaayeen in caruurtooda ay maalinta ciida farxadda la qaybsadaan, caruurta kale ee dhigooda ah in ay u iibin lahaayeen dharka ciida. Balse danta iyo daruufta ayaa halkani dhigtay shacabka Soomaaliyeed iyo muslimiinta ayayna ka codsadeen in caruurtooda ay u iibiyaan dharka ciida maadaama ciida ay ka harsan tahay saacada aad u yar. Safiic Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel app-ka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.